bulshada ku nool tuulada Jowhar Soomaaliya oo ka mid ah tuulooyinka hoose yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa codsaday in adeegyada bulshada la gaarsiiyo kuwaasoo ay ugu horreeyaan waxbarashada iyo caafimaadka, waxaana sidoo kale ay sheegeen in xilligani baahi gaar ah ay u qabaan xarunta hooyaday dhallaanka lagu daryeelo. Ma qabno maanta gabdhahayna markii ay u malaayiin meel oo daabo ama gargaar oo si degdeg loogu gaarsado, waxaan ugu jirnaa cariiri, waxaana ka fognahay magaalada, waxay noo jirtay marxo, waa in 2 kiiloomitir gaadiid ma soo galaayo, marka qaarkeed xataa jayga inaa meeshaas ilaa iyo halhaas nala hagaajiyo waa 1 kiiloomitir waaye, oo si anaagtii umasho habeen 8 saac oo wax waliba oo baahideeda loo tiri karo. Haddii aan heli karnana in 2 qol noolu dhiso, umulisada waa joogtay, faliito fadal annagoo ku soo dhaweynayno oo magaceeda la yiraahdo Xaajiya ama Xaaji Xasan, faliito fadal mashkuuran. Waana magaceega isinkiisana Faadum Xaaji Xasan, Faadum Xaaji Xasan Amiir la yiraaho, ama Xaaji aanu ku magac leeyahay oo ku magac dheerahay, xaafadaha dhan aaga magac dheerahay. Tuuladan waa tuul masaakiinteeda badan tahay, waa dad oo faqiiriin eh, waa dad danyar hayso oo beerrey iyo naay iyo xoolo dhaqata iska eh. Haddana waxaa ku soo fooshtay inay hubiga biyihii ku soo baxay inay sii moogi oo xaafadda xataa uu soo galay daryeel ay haysanin. Waxaa ku soo baxay inay dugsi ay haysanin ilmahayni, oo dugsi Boolishiiq ay ka dhigtaan. Boolishiiqna dugsigeedii Saytuunkan dhexdiisa waxaa jooga ciyaal Mooryaan ah jooga oo ilmahayni buugti iyo qalinki iyo oo dhacayaan oona dhici jiray. Waa cabsi ilmahayna ka reebtay, waana looga cabsahaa. Gabdhihii hadday 2 biri ay dhigtaan oo labiskooda isbabedelo, cabsi oo Boolishiiq iyo Luuqa intay ka dhexayso oo ilmahayna ay ka mari karaynin ayaa laga reebay. Xaafadina 2 qolo unaka masaakiinta meesha joogta isku taakulaysi, macalimiin ma haysato, waxbarasho ma haysato, daryeel ma haysato. Yaahe, waxaan u baahanahay in ilmahayna waxbarashadoodii oo noola soo taxadir galo oy dowladda oy nagu caawinto oy gacan weyn nagu siiso ilmahayna waxbarashadoodii iyo inay dhinaca caafimaadka hadday qof oy fool oy noqoto oy foosh igu xoog badiso, waxay u baahan tahay inaam oo la saara baabuur ama gaari habeen horeetadaana ugu dambeysay gaari cabanimo ragaa bannaanka bixiyey gaari dameer Boolishiiq lagu geeyey xagga gaari dameer laga saaray. Waxaa ku kalifi rasda ma haysano, nal ma haysano, in wadada ilaa Jowhar ilaa Boolishiiq oo nal nala soo geliyo oo wadada nala sameeyo oo gaari noolagu magacaabo, gaarigeeda nambarkeeda iyo shufeerkeeda nala siiyo. Waa u baahannahay. Haddii aan umalsi waan ahay 38 sano umalsi ahayn. Qaar ka mid ah tuulooyinka Jowhar hoos yimaada oo markoodii horeba ayaa ka maqnaayeen adeegyada bulshada aadanaha muhiimka u ahaa ayaa hadda waxaa saameeyay fatahaadda wabiga Shabeelle. Xuseen Cumar Farey, TV-ga Kalsan, Jowhar.